kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horreysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Ilo wareejo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdullaahi Kulane, oo ku magac dheer Jiis Mariixan. Cabdullaahi Kulane oo 2 sano ee lasoo dhaafay ku magacaabnaa xogayaha guud ee hay-adda nabad sugidda NISA, Fahad Yaasiin ayaa kaalin mug leh ka qaatay in ciidamada la geeyey gobolka Gedo. Kulane ayaa sidoo kale ka mid ahaa shaksiyaadkii ka dambeeyey dhiibistii qalbi dhagax, waxaana qalbi dhagax uu ku eedeeyey inuu ahaa shaqsigii amray in la dilo ama xabsiga lagu sii hayo. Qalbi dhagax mar uu wareysi siiyey saxaafadda. Magacaawida ayaa imaaneysa kadib markii madaxweyne Farmaajo amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo iyo guddoomiyihii degmada Baardheere, kuwaasoo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, iyagoo hay-adda NISA ay xabsiga u taxaabtay maalinimadii Khamiista ee taariikhdu ku beegneed 6 Febraayo 2020. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa higan geliyey ciidankiisa iyadoo laga cabsi qabay inuu dhexmara dagaal ba'an ciidamada Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka ee dhowaan la geeyey gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa higan buuxa geliyey dhammaan ciidanka amniga Jubbaland. Jubbaland ayaa u diyaar garoobaysa dagaal ka dhana ciidamada dowladda federaalka ee kusoo daabushay gobolka Gedo. Waxaa xalay ilaa isaaki loo qeybinayay ciidanka Jubbaland saadkii iyo hubkii ay ku dagaalgali lahaayeen, waxaana magaalada Kismaayo laga dareemayaa diyaar garow dagaal oo si xawli ah ku socda. Waxaa sidoo kale shaqsiyaad looga shakisan yahay in ay Farmaajo la shaqeystaan oo ka tirsan wasiirada Jubbaland, iyagana lagu amray in aanay kasoo bixi karin guryahooda, waxaana laga qaaday dhammaan wixii gaadiid ah oo ay haysteen si aanay ula baxsanin. Dhammaan ciidamada waxay u diyaar garoobeen dagaal dhexmari doona Jubbaland iyo dowladda federaalka ee uu Farmaajo hogaamiyo. Kadib markii gada ay ka baxday gacanta Jubbaland, warar hoosena ay soo baxayaan oo sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku wajahan yihiin magaalada Bu'aale ee caasimada Jubbaland si loo xoreeyo kadibna loogu qabto doorashada Jubbaland oo ay dowladda horey u iclaamisay. Deegaanada qaar hubka ridada dheer ayaa laga maqlay oo ay tijaabiyeen xoogga ilaalada Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqii ciidan. Waxaa sidoo kale ciidamada AMISOM ee Kenya oo wata gaadiid dagaal oo tiro badan u dhaqaaqeen dhanka magaalada Jilib, waxaana la socday kolonyo ka tirsan ciidanka Jubbaland sida ila wareejo ku sugan magaalada Kismaayo ay xaqiijiyeen. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay ciidamada dhowaan ee ku daabushay gobolka Gedo, kuwaas oo qabsaday degmooyin badan oo ka mid ah gobolkaasi. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in ciidamada taga gobolka Gedo ay yihiin kuwa militariga, islamarkaana tegistooda ay qayb ka tahay difaaca dalka. Sida sharciga uu qoraya difaaca dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe, ciidamada militariga ee hadda dhismaya ayaana hawshaasi ka mas-uula, sidaas ayayna u tageen Gedo, ayuu yiri wasiir Maareeye. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay sidoo kale tegi doonaan gobollo kale oo dalka ka mid a, islamarkaana aysan jirin sabab arrintaasi sharaxaad looga bixiyo. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo qoraal ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland lagu sheegay in dowladda dhexe ay fargelin qaban ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland ayna weerar qaban ku soo qaaday gobolka Gedo. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay heegan buuxda geliyeen ciidamadeeda kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland si looga hortago baaliyar weerarada qaban oo ay dowladda federaalku ku soo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee tagay qabsaday degmooyinka Beled Xaabe iyo Doolow, taasi oo micnaheedu yahay in ay si buuxda gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland iminka ay gacanta ugu jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaamiya xisbiga Wadajir ayaa si adag uga hadlay dhaqdhaqaaqii ciidan oo ay dowladda Soomaaliya ka wada gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban ku daawacay boggiisa Facebooka ayaa sheegay in dowladda aysan haynin ciidan la dagaalama kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa xasiliya deegaanada laga xoreeyo ama laga qabsado. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in taa beddelkeeda ay haysa boqolaal ciidan iyo gaadiid dagaal oo ay ku qabsato gobolka Gedo iyo magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalka ciidan la dagaalama Al-Shabaab ma hayso, meelaha laga xoreeyo Al-Shabaabna ciidan xasiliya ma hayso, laakiin boqolaal ciidanka iyo gabaarida dagaalka ah way u haysaa in ay Gedo kaga qabsato Jubbaland, Dhuusamareebna Ahlu Sunna, ayuu yiri siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda dhexe aysan sideedaba dagaal kula jirin Al-Shabaab, isla markaana cuqdadaha ka dhashay colaadaasi ay hurinaysay iyadu ay taageerayaal ka hesha kooxdaasi, sidau uu hadalku dhigay. Al-Shabaab 2 jeer ayay faa'iideen, mar waa dagaal lagulama jiro, marka labaadna cuqdadaha ka dhashay colaadaha ay dowladda hurinayso waxay ka helayaan taageerayaal badan. Su'aashu waxay tahay, soo xoogga dowladda looguma shaqeeyo Al-Shabaab? Ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey siyaasiga mayalka adag ee hogaamiya xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa shir albaabada u xiran fila Soomaaliya ku yeeshay madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre, Fahad Yaasiin iyo amiirada ugu sarreeya Al-Shabaab sida Mahad Karataay iyo Bashiir Qorgaab, kuwaasoo xiriir weyn la leh madaxda ugu sarreysa fila Soomaaliya. Fila Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa habeenkii xalay ahaa ka wada shiray sidii looga takhallusi lahaa Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa dhawaan la wareegtay guud ahaan gobolka Gedo ee Jubbaland, halka Al-Shabaabna ay gacanta ku hayso guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Al-Shabaab ayaa waxaa lagula heshiiyey in Jubbada Dhexe ay u baneeyaan ciidanka ay sameysteen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee lagu magacaabo Haramcad, ciidankaasoo u badan dhalinyaradii u dagaalami jirtay kooxda Al-Shabaab. Markii Al-Shabaab baneysa Jubbada Dhexe ayaa wuxuu qorshahayahay in si fudud lagu soo qabtay Axmed Madoobe iyo wasiirkiisa Janan. Dowladda Soomaaliya waxay isku haleynaysaa awoodda ciidanka Itoobiya
halka maamulka Jubbaland ee uu hoggaamiyo Axmed Madowe uu asagana isku halaynaya awoodda ciidanka Kenya, balse wax waliba waxay kala cadaan doonaan maalmaha soo socda hadduu aleydmo. Sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ayaa qodobo ka soo saaray weerarka qaaban ee dowladda federaalk ee ku qaaday gobolka Gedo. Qodobadan ayaa ka soo baxay shirka golaha xukuumadda oo uu guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud. Qodobadan ayaa kale ah in maamulku uu cambaaraynayo duulaankaas in faragelinta dowladda federaalk ay ka dhasheen qalqal amni iyo colaad beeleedyo sababay in ay dib u soo noqdaan dagaaladii sokeeye, in ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ogeysiinayaan in dowladda federaalk ay gacmaha ka laabatay la dagaalankii argagixisada, ayna caadaysatay burburinta dowlad goboleedyada dagaalkaba aan kula jira argagixisada. Golaha wuxuu ansixiyey in ciidamada ay si buuxda u galaan heegan guud si looga hortago duulaanadaasi xukuumadda federaalk ku soo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. In cawaaqib xumada ka timaada faragelintaasi ay mas-uul ka noqonaysa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka oo sheegay in xukuumadda ay waxbarashada u maamusho qaab dhexe ayaa ku baaqay in aan la siyaasadeynin tacliinta. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa cod wada ogolaa isugu raacay muhiimadda ay leedahay in waxbarashada lagu maamulo nidaamka federaalka ah. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taliska ciidanka Mareykanka ee AFRICOM kala hadashay sidii loo soo qaban lahaa wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo hadda ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jeneraal Udawa Yuusuf Raage ayaa khadka teleefanka kula hadlay Thomas Waldhauser oo ah taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika, kaas oo uu kala hadlay sidii dowladda federaalka loogala shaqayn lahaa in gacanteeda dib loogu soo celiyo wasiir Cabdirashiid Janan oo baxsad ku ah dalka Kenya. Sida aan xogta ku helnay Jeneraal Udawa ayaa ka dalbaday Thomas Waldhauser in muhiim ay tahay in wasiir Janan lasoo qabto si loo mariyo cadaaladda loogu jaseeyo tacadiyadii dadweyne ee uu ka geystay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, sida hay-adaha xuquuqul aadanaha ay ku eedeeyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kol hore shaacisay in wasiir Janan uu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa, isla markaana ciidamada amniga ay ku raajoogaan, balse markii dambe la ogaaday in uu Kismaayo kaga sii gudbay gudaha dalka Kenya oo uu hadda ku sugan yahay. Sidoo kale, booliska Soomaaliyeed ayaa jiray warqad lagu soo xiray wasiirka, waxaana loo gudbiyey booliska adduunka ee Interpolka si meeshii lagu arko loogu soo qabto. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa arrintani darteed u eedeysay Kenya in ay faragelin ku haysa arrimaha siyaasadda iyo amniga gudaha, waxayna ugu digtay in ay arrimahaasi faraha kala baxdo. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in shalay galab magaalada Muqdisho lagu xiray guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi iyo guddoomiyaha degmada Baardheere ee Jubbaland Ismaaciil Qorax, labadan mas-uul oo ah kuwa keliya ee taageersan Jubbaland isla markaana ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa la keenay magaalada Muqdisho kadib cadaadis ay saartay dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliin ka tirsan Jubbaland. Sida aan xogta ku helnay taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa dowladda u dirtay, kaas oo ku qanciyey inay u soo raacaan magaalada Muqdisho kadib markii sida la sheegay uu ballanqaadi u sameeyey. Wararka ayaa sheegaya in dowladda ay mas-uuliyiintan u ballanqaaday xilal iyo in ay ka bixin doontay lacaga deyn ah oo lagu yeeshay muddadii u shaqaynayeen maamulka Jubbaland. Markii ay kasoo degeen garoonka Aadan Cade ayaa waxaa la wareegay ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaas oo xabsiga u taxaabay. Sababta taliyaha qaybta 43aad ee xoogga dalka loogu diray mas-uuliyiintan si uu u keeno magaalada Muqdisho ayaa ah in ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka, isla markaana ay isaga hoostagayeen. Gebi ahaanba, gobolka Gedo oo ka mid ah gobollada uu ka arrimin jiray maamulka Jubbaland ayaa gacanta u galay dowladda federaalka kadib markii ay ku daadisay ciidamo ee diyaarada ugu daabusha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shir ay magaalada Kismaayo ku yeesheen golaha wasiirada Jubbaland ayaa looga hadlay ciidamada ay dowladda federaalka toddobaadyadii dhowaa ku daabulaysay, isla markaana qabsaday inta badan gobolka Gedo. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe ay faragelin qaaban ku haysa dowlad goboleedka Jubbaland ayna weerar qaaban ku soo qaaday gobolka Gedo. Sida lagu sheegay qoraalka golaha wasiirada Jubbaland, ayaa go'aan ku gaaray inay heegan buuxa geliyeen ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland si looga hortago baaliyar weerarada qaaban ee dowladda federaalku ku soo qaaday deegaanada Jubbaland. Guud ahaan, intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.